Mareeyaha garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar Ibraahim Maxamed Cali Dheere waxa uu dilay xaaskiisa Jamiila Xasan Sheikh Cali. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun, waa naxdin xanuun badan. Jamiila Xasan Sheikh Cali waxay lahayd uur 6 bilood ah. Dilkani ayaa sababay murun soo dhex galay lamaanaha, kaa oo salka ku hayay hinaas kadib markii uu maareeyaha xaas labaad uu guursaday. Ibraahim Maxamed Cali Dheere, maareeyaha garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar, ayaa asagoo baxsanayay gacanta ku soo dhigeen ciidanka booliska degmada Jowhar. Ilaa haatan wuxuu ku xiran yahay saldhigga booliska degmada Jowhar. Dhuxul Cali Jeelle waxa uu ahaa ehelka marxuumadda Jamiila Xasan oo ka yimiday wiil iyo jabar isqaba, ilmo adeerna ah labadaba. Aniga ilmo adeeraan lahay adiga bini aadanka shaydaana la xiriira waa isqhalaafeen. Murun dheer kadibna waxaa dhacday in gabadhii ay wiilkii wax ku dhifato. Markay ku dhifatayna wiilkii waxaa alla qadiray inuu xabad ku dhifto. Xabadii inuu dhimato gabadhii, saacana soo aasayna. Anugu adeerkeed baan nahay, asigana faantiisa meel dheer ma jiray, ilmo adeer baan nahay. Arrintu sidaas ayay aheeday. Wuxuu ahaa maareeyihii eraboorka Jowhar. Marka arintu sidaas ay u dhacday. Muranku wax iska masayr waaye, dumar iyo wax saas adiga waxay loo wiilku wanaa gabar uu guurishay isla shalay, wax masayr ka bilaydo ya mar. Xaas labaad uu shalay aroosay, arintaas wax ka yimido probleem waa. Dadow la wadaaga waa jirtaa, laakiin nasiib wanaag anigu ma haleelin. Haddaan haleeli lahay waa aaminsanahay inay wuxuu sidaan aynu dhici lahayn, laakiin dad kaleetooday wadaageen arrintaasi, laakiin kuma baaqan dhimashadii. Waa jirtaa uur 5 bilood ahay lahayd, way asiga u lahayd. May ilmo kale hore uguma, uurkaana ugu horreeya asiga. Mar dhow isguursadeen. Gabadhii la soo aasaa, wiilkiina waa xiran yahay. Anaga soo qabanay, anaga ciidamada amniga ka mid ah. Saldhigga Jowhar ku xiran yahay. Waxa waaye amar Ilaahay wax ku dhaceen. Waxaan leenahay inta qaraabada, inta qabiila, inta dalka joogta, inta dibadda ku jirta, oo maaragta ahalka Ilaahay maaragta sabar iyo iimaan saadaqa ha siiyo. Waxa waaye qofku marka Ilaahay uu abuurayo ayaa maaragta jaladiisuna meesha ay ku egtahay ay qoranta leeri, sidaa culimmadu noo sheegtay. Marka sabar iyo iimaan, sabar iyo iimaan, sabar iyo iimaan saadaqa ahaan leenahay, iyadana Ilaahay jinaha geeyo alkeerina sabar iyo iimaan. Walillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka taxsiyaynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timiday gabadhaayi Jannatu Firdaws, Allah ka waraabiyo. Gacanta dishay waa mid Allah ku sababay, raallina kama ahayn. Waxaan u taxsiyaynaa ahladii ay ka baxday iyo intaanya Islaamaba sabar Allah naga siiyo gabartaanyi Jamiila Sheekh maxay Jamiilo ahee Jamiila Sheekh Cali Muqtaar Cumar, sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Waa ka taxsiyaynaa, waa ka xunnahay, laakiin Ilaahay xaggiis wax ku yimida waaye. Marka waxaan samaynaynaa janaasada yari aan joognaa, qabri yari qeyr Allah ka siiyo, ummaddana sabar Allah siiyo. Intay dhashay, intay la dhalatay, intay ka dhalatay, aan u taxsiyaynaa anigoo ah gabarta wiilka gacantiisa ay ku sababaysatay ninkii nabadoonkiisii ah Xasan Cali Cariif la yiraahdo. Taxsiyadaas waxaan gaarsiinayaa ahaladii iyo intii maaragtay aan ka qaraabo naxay oo naxaysay. Ibaan Cabdulle Maxamed, Ibaan Lakimaan, Star TV, Jowhar.